kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Murtimaal. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay nin tala xun tabaale ma waayo. Qofka hadduu tala xun yahay, taladiisa xunna uu ku kaliyaysta mar walba, oo haddana nin gooni socda uu noqdo oo caqligiisa iyo isagu arrinkiisa uun rarto oo isaga isla quman hadduu noqdo, ninkaa tabaale ma waayo. Tabaalo waa dhibaato ma waayo. Wuxuu ku dhibaatoodo ka xumaada ma waaye waa u meel ool. Maxaa yeele wuu tala xun yahay. Wax xumaadana waxaa ugu xunbaa la yidhaahda tala xumaatay. Waa halka Soomaalidu ay ka tiraahdo murtida kale tala xumaatay iyo gudniin xumaadayba gadaalbaa loogu noqdaa. Maxaa yeele marna nolol ma suurto gelayso. Waa in la saxaa labadaa. Gudniinka wax laga hadlayaa ka wiilash. Hadduu gudniinka ilmahay ka xumaado gadaalbaa loogu noqonaya, talada xumaatayna waxaa weeyaan gadaalbaa loogu noqonaya, waa in lasoo xalliyo. Marka si kastaa haatee, nin tala xumi tabaale ma waayo. Haddaad doonto qof dhe dumarkiina uu ku jiraa, mararka qaarkood baa erayga nin maxaa dumar uu ku jiraa. Haddaan dad badanoo meel wada joogo rag iyo dumar isku jira, aan idhaahda nin walba uu alaabtaadi soo qaado oo soo bax, dumarkiina markaa way ku jiraan. Mararka qaarkood baa erayga nin maxaa dumar baa ku jira. Nin tala xun tabaale ma waayo waxaa weeyaan waa nin ama qof tala xun. Qofkan wuxuu ku tala xun yahay marka horeba garasho wanaagsan ma leh. Wuxuu ku tala xun yahay marka uu go'aan gaaray wuu degdegaa. Wuxuu ku tala xun yahay marka uu go'aan gaaray dadka lama tashado. Wuxuu ku tala xun yahay waxyaabaha isaga uu jecel yahay baa hogaamiya. Waayo mararka qaarkood baa waxaad dantu ay ku jirtaa waxaad adigu jeclayn. Marka waxaa loo baahan yahay intaasoo wax ee qofku uu ku tala xumaan karaba in laga ilaaliyo, la yiraahdo nin tala xuni tabaale ma waayo dhibaato ay ka horeyso oo taladaana in lagu noqdo ita. Ninkii ugu tala xumaa ee inta sheeko dhaqameed aynu ku maqlaynay wuxuu ahaa ninkii beesha madaxda uu ahaa. Ninkii beesha madaxda uu ahaaye haddana xoolo kalahaa ri ayuu xoolo kalahaa. Dheri carro laga sameeyey oo dheri carroy ana wuu lahaa baa la yidhi ninka. Waxaa dhacday markaa Ilaahay waa wadaan wada in maalmaha ka mid ah ridii oo isle dheriga aad wax ka cuntid inay madaxii la gashoy kala soo bixi weyday. Madaxii ay kala soo bixi weyday. Markay kala soo bixi weyday ayaa waxaa dhacday baa la yidhi dadka qaarna waxay yidhaahdaan ninka dheriga iyo rida isagaa lahaa. Sheekada qaarna sida loo soo arooriyana waxay tidhaahdaa ma ahee ninkani kor buu ka yimid laakiin isla beeshoon buu ahaa. Si kastaa ahaatee markii dherigii ridii laga saari waayey madaxeedii ayay dadkii qoyskii aad u murugoodeen. Labada isla lahaa. Dherigiina waa kii keliya haysteen. Waxaan adduunyada hadda maacuunta ciyaduhu si walba u bateen ma ahayn adduunyadu wax walba way ku yaraayeen. Xoolana waxayba ka lahayd riquro iyadaa u irmaanayd. Si ay yeelaan ayay garan waayeen. Dherigii way rabaan hadday jabin lahaayeen. Ridii way u baahan yihiin hadday si uun yeeli lahayd. Marka wariyaa talahayay yidhaahdeen maanta yaa talahayo. Yaa talahayo talo dheriga iyo ridaba lagu badbaadin kara yahayo. Maxaal dheriga waa la jabin karaa, ridii waa la barbaadin karaa. Ridana waa la farsamayn karaa, dherigu si uunba loo bad. Laakiin waxay yidhaa wariyaa talo hayo ridaba iyo dherigaba lagu badbaadin karo. Markaasuu oday meesha dadkii yimid baa yidhi ka leexdu yidhi xilligan oo kale markay arrimuhu sidan yihiin anigaa ka talin jiray. Wuxuu yidhi waxaad samaysaan mindi ma haysaan buu yidhi mindi. Markaasaa la yidhi haa waa haynaa mindi. Rida qoorta laga gooyo dhalinyaray qoorta ha laga jaro. Ridii baa qoorta laga gooyey kow waa talada ilaa waayeelka ninkii ugu sarreeyay meesha taladiisi. Marka qoortii laga gooyey kow geesihii iyo madaxii ridii weli dheriga bay ku hareen lagama saari karo. Markaasuu haddana labada miskood intuu qabsado dhinacyada ka maraali yiri ridii wataa waa meydo dherigiina weli wuu ku jiraa madaxiyo si looga saara lamaan laho geesihii bay kula jirtaa weli. Markaasuu yidhi masaas ahaa jebiyur dheriga haddana si aad madaxa go'aan uga soo saartaan. Dherigii baa la jebiyey madaxii ridii oo go'on yaa laga soo saaray. Ri iyo dheri la'aan labadaba reerkii wuu dhigay. Markaasuu weliba yuu waxa lagu leeyahay yuu aad u murugooday oo qaylo ku dhufto. Wuxuu yidhi anigu haddaan reerkan ka tago cid u talin doonto dambaa lala yaabay. Dad meesha soo istaagnaayo kale oo xitaa dumar ay ku jireenba waxay yidhaahdeen waa ninku tala xumaaya. Dherigoo la jebiyey ridii waa lagu badbaadin karay oo dherigan carada laga sameeyo ahaa dhoobeyde haddii la jebin lahaa ridii way iska carari lahayd. Mid baa badbaadi lahaa. Ma ahayna ridii baaba qoorta laga gooyay tala xume mid ridii buu qoorta ka jaray. Haddana biyo intii lagu shubo dabka la saaro geesuhu way iska miidmiidi lahaayeen oo isku burburi lahayn lafuhu. Dherigu wuu badbaadi lahaa. War dhinacna taladii umuu badbaadine nin tala xumi tabaale ma waaye markaasuu weliba leeyahay reerkan haddaan ka tagay u talinay. War ninkaa berigaa beeshaa haystay ridii dherigii dhaafiyey imisaa tala xumaan maanta haynaa inagu. War bal hogaamiyaasheennan eega
warbal dadkan meel walba jooga aad Soomaalida siyaasadeena ku jira eega warbal dadkan umada cid walba ama ganacsato oo ama horseed u ay eega tala xumaha ninka odayga mid ka daran Soomaatala dhulkan Soomaali wada tala xun Soomaa aragtaa oo sida ninkaas oo kale wax sida loo wada baabiye mooye hanba iyo xal waxay ka soo hareysaa qof ku talinay inaanu jirin Soomaaydan arag washanay 20 kan sano Soomaaydan joogin maxaa loo baahanyahay marka war waxa loo baahanyahay rida iyo dhariga in la wada badbaadiyo hadii kale dhariga la badbaadiyo ama rida la badbaadiyo laakiin sida odayga uu sameeynin wadanka hadii lagu sii wado sida odaygaas uu noqonayaa wadanka wuxuu ka baxayaa farax dhageystayaal barnaamijkeena murtimaale aad kala socoteen idaacada kulmiye maanta inta hayno joogo abwaanada haqaantuna umadana u hagar baxay